waxaa inta ku dhamaaday heesi uu noogu luuqeynayo maxamed cabdo oo ah nin suuudi ah oo heesaha qaliijiga aad u qaada heesahaasi wadamadaasi qaliijiga ayuu hees caan ka yahay adduunkana caan uu ka yahay heesaha carabta ayuu qaadaa marka wuu ku mahadsanyay maxamed cabdo waxaan soo qaadanaynaa barnaamijyada sidaanu sheegnay ee adduunka ka kooban inkastoo waqtiga aanu hayno ilaa hal saac aan haysano waxaa kaloo jirta hees kale ayaa idinku soo aadan heestan waxay ka timid dalabka dadweynaha awooday sidaan hore u sheegnay daawadayaal qaarkood heesaha dalabka dadweynaha kama imaan oo annaga ayaan idin xulnay iyo dhaqanka dadweynaha adduunka ka kooban saad u arag si ay u arkaan dadka ama jaaliyada kale sidai markaa barnaamijka ay u daawadaan marka heesteena heestan idinku soo aadan hore ayay uga baxday idaacadda waa hees hindi ah heestan hindiga in badan ayaa nalaga codsaday inkastoo qaarkood aan haynin barnaamijyada dadka soomaalida ay naga codsaan heesaha hindiga laakiin heestan ayaan ugu celinaynaa waa heestii filinkii dil ku jirtay manduur dex iyo amiir khan daawasho wanaagsan in aad ka wada hesheen heesaasi ay noogu luuqeynayeen labadaasi hubal walow dadka aan ka cudur daaranayno aanan haynin heesaha hindiga dhammaadku intsay u dhan yihiinba marka naga raalli ahaada dad badan ayaa codsaday oo yidhi heesaha hindiga noo soo saara waxaan rabnaa fanaan hebel marka inkastoo aan wada haynin laakiin wixii aan hayna ayaan idin soo saaraynaa hees ayaa idinku soo aadan heestan waxaa qaada hadda ka hor ayaan saarnay barnaamijkeenna dad kale dadka ajnabiga ama dadka soomaalida aan ahayne jaaliyadaha kale ayaa codsaday oo barnaamijkeenna soo wacay hadda ka horna daawaday dadka soomaalidaana heesta aada ayay u jecel yihiin maxamed wardi ayaa qaaday heesta yang sharuuq gabadha yarta heesta aadka ugu luuqeynayso ku soo dhawaada
inta ku dhamaaday heestii ay nala socodsiinaysay hoboladaasi da'da yar ee Yang Sharuq haatana bal aan ka yara nasanno heesaha ee maaragtay ajaanibta waxaan u gudagalaynaa heesaha Soomaalida ka mid ah heestan waa hees cusub oo sanadkan ayaa la califay waxaa jirtay in gobolada dhexe state lagu magac lagu dhawaaqay galmudug waxaana yeesheen madaxweyne marka waxaa loo qaaday markii madaxweynaha galmudug uu tagay magaalada London dalka Ingiriiska ayaa heestan loo qaaday fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadatay fanaaniinta waxaa ka mid ah Marin Mursal Joogle dad badan ayaa ku jira marka waa daawan doontaan marka heestaasi waxaa loo qaaday galmudug marka bal nala daawada heestaasi ayaa xulnay sid weynaha Soomaalida bal ay u arkaan anagoo marka jeclaan lahayn heestan inay nala qaybsadaan dadweynaha Soomaaliyeed daawasho wanaagsan intaan ka bixin barnaamijka walaanu maadacelay dhamaan weynaha Soomaalida ee nasoo wacay daawadayaal aad baad u mahadsantihiin dadaalka meesha ka sii wada waa anigoo ah Mahad Qaari sida iyo nabadgelyo Gobla gumanaysta
كيس كافيك غيرك ولا سي بطة كيس كافيك غيرك ولا سي قاربل السدي يا عتي نقع وعانا لقو قماي لسبق يا قسي وعاني نقع بلاتي ما الورد بوي لدل يراد يراد وعاني اللي قلت واجب قوذي برنامج كينا انت انا كبحين برنامج كا ولا انه ما دعلي دماند وينها سومالي دا اينا سو وعي داود يال اد باد ما هشنتين دادالك ماشي كسي ودا وانيقو اهمهات قاري سيدا ايو نبت قليو